موسم كده من غيره وايا مركا فصو انا ديرن انا ليش دوي الحمد لله ولا هذا الجو ده وتبين هاي مركا وحبر كلام هذا على كل ما لها مركا اللي هو شيء نظر له تقول انا ارضى وايا بل وجدك سفر كنا لوق محيه جيت سفر كنا بيني شباب هذا حبري ان انا محل ضايع انا وضينا اي اول ما واقرتي مركا marka ay tagayseen luuq bal xaalka guud ee degmada sidoo ah ma dagaal ayaa socday een bal si guud muqalahan bal magaalada sidoo ah marka tagayseen walaalada dibaacada hore u gaartay iyo dadkii iyo ganacsiga oo gaaray gudni badan ee fursad badan ka muuqatay laakiin nabad gali ahaan wax dhibaato kuma jiray marka soo degreed xaalada waayay wafdigii adinka qayb ka ahdeen waxa la sheegay in xogoo qil qalalaasa aad amni aad gasheen maxaa arintaas ka jiray xiliban waye marka magaaladaasi dagaal aad u xoogan ka dhacay oo laba beelo walaalaha u dhaxeeyay qasaare badan ka dhashay masuuliyiin badan ku sigatay sida la sheegay oo halkaas ku sugnaa ciidamadii dawladda amniga sugaya dagaalka ka qayb galay sida wararku ay sheegayaan sidee rabtaan inaad ku xalisaan degmo intaas oo khilaaf ka taagan yahay dhibaato badan ay ka taagan tahay dhig badan uu ku daatay haddana qoryo isla taagan yahay dhigay waxa hadana xal walaal gaara waxaan wax ka darnaa daa haddana waa la xaliyaa Soomaali waa isdishaa xal waa laga qaataa marka walaal hadda dadka dagaalada ma aha dad kale toosiyo oo qabiil kale ka ayaa joogo oo umad u dhaxaysa waxa kale to joogo edaba Itoobiyaan oo amisoom oo macnaa maxallay amniga naga la shaqeynayo marka anaga dowlad baadnahay insha Allah hadii la raado waa si wanaagsan ayaa u galeena waana dhameyn doona hadii la raado sida Soomaali wada hadli jirtaa looga hadlaa insha Allah sidee rataan inaad labadan beel isaga horkeentaan oo aad wada hadalkan ku jeedaan xiliban labadan beel aad digugul isku keenay xubujojina lagu dhawaaqay gobolna isku keenay waxa way wa waxna waa ka bilaawnay waa gool weyn ayaa iimaaneysa insha Allah bidna la kariim waana prosesska ku dhaxjirna way ka jublan ahaan wada hadalkan waa ka daahdeen ma la oran kara maadaama muddo dagaalku u socday laba maalmood kalaan aad ka sii maqnaadeen dadkan waa isku fiirsateen xiliban mal dhigi kara ma dhigi kara anaga hadda waxa way kismaayaan ka iimaanay waa barnaamij kaaran u soo baxnay kulay sidii bantay marka waqtigeeda waa iimaanaa la dhigi karaa insha Allah bidna la kariin waa intaas qaban qaabun baan ku soo jirnaa iska ma fadhiina anaga way hay ciidamadii magaalada ma ku wada sugan yihiin mise labadaba waa ka baxeen magaalada idin kaliya ku sugan ay ma waa magaalada hadda waa sheef waayo wax dibe kuma jiro hadda dhinacyada dagaalamaa hadda hal dhinac magaalada joog way marka xiliman maxaa ku tilmaamteen idin ka jubalan ahaan dagaalkan maxaa idin kaga baxay dagaalkan waxa waa dadka wax walba hadda qadarta alla ayay waxa ku dhaan dad dhexlo jacayl oo walaalo oo aftiraysan isee hadda ay darish ah wixii dacayna hadana kaxun ayaa macnaha maxallaha ayaa meesha ugu maana ma garatay waa gartay labada dhinacba ka qoomo meenayaan wixii dacay waaya marka xilibaane bal hadda maxad is leedihiin wada hadal aan bilaabi rabtaan barajada aad ka leedihiin in dadkan isku keentaan miyay dhici kartaa in marka la isfara saaro oo wada hadalkiina uu fashilmo may insha Allah rajo wanaagsan ka leenahay dadku isla basheen waxa waa ehel wada yihiin meel wax isku dhulayeen waxa waa guryahooda darish daarahooda darish ma inaysan kala maarmin macnaha maxal dahay mar walba u bixin rajo wanaagsan ka leenahay insha Allah hadii la raado inaan guul ku gaarno insha Allah xilibaana dadku waxaan loo sheegay inay isku hab aruursanayaan oo rabaan in dagaalka mar kale uu qaraxo oo mid ka mid ah beelaha ay magaalada haysato sidee rabtaan iyadoo hadda ciidamo qaar la sheegay in degmooyinka gobolka ay ka soo baxayaan kuwana la sheegay inay isku aruursanayaan banaanka magaalada inaad wada hadalkan ku furtaan oo aad magaalada wada hadal ka sameeyaan iyadoo hadda la sheegay in labada qolo haddana ay doonayaan inay isku laabtaan oo midka adkaada kaliya magaalada soo hari karo waxa kuma jiraan magaalada anaga intaan iimaanin koor odayaal ay shulqaamay oo anaa maxalla aragtan isu xulqaamay oo inay nabad ka keenaan aragtan xabajoojin ay ku dhawaajeen ugu imaanay shan maalmood oo xabajoojin ahayn macnaha maxal dhahay iisheeg ayay ku dhawaaqeen marka waxa dahub aruusi iyo wax kale nama jiraan dhinacyadana waa ogolaadeen inay maxalla xabada joojiyaan marka barabaganda waa waxa dahub aruusi iyo dhibaato kaleeto oo si hurahay umuddu hadda macnaha wixii dhahay waa dhacay khasaare badana magaalada ka dhacday dhimasho iyo nas iyo maalba marka haddana waxaa diyaar loo yahay wixii dhacay in laga xalkamo diyaar loo yahay dhinac wadud
way xilibaan hore waxaan ugu maqalay in ciidamada dawladda ay ka qayb qaateen dagaalka halkaas ku jira labada saf ee ku kala biireen idinka ma aragteen maadaama magaalada tagteen saxba arintaas lama bil kara ciidamada dal qashko dambiile iyo laba qash waa dhici kartaa laakiin waxa way ciidamada dawladda dal ee lama wada shariikaan waa shakhsiyaad kooban way waxa haddii dadan mana xilayrtaydi way Ethiopia dhankeeda waxa la sheegay inay isku fiirsato dadka oo islaaya ay tiri saxba arintaas Ethiopia hadii isku ma fiirsanayo waxii dadka dad isla qashay way dhibaatooyin ka dhacday haddana mana waxa la isheeg waa intaas oo dhibaatooyin soo teeyay sidii hadda reportka inagu siiyay odayaashoodii iyo masuuliyiintoodii iyo mar walba isu keenayeen oo wada hadal siinayeen xabadda la joojiyay awaamir ay farayeen haddii waxan aya meesha xurraay marka dad nool inay meesha ku dhintaan qormeed marka wax nool inay dhintaan ayaga ma joojin karaan waayahay dagaalkani waxa uu ku bilowday nin saaxiibkiis dilay waxana arinta way ka weyn tahay leeyahay dagaalka ayaa ka dambeeya xilibaan isleedihiin yaa hurinaya isleedihiin dagaalkan waa qadar Allah baadu waa laba nin oo saaxiibo oo manaad xaldaa meel isla joogeen ayaa maalinkii saxbaaseen haddii manaad xaldaa ay qadar baa qaaday marka nin iskar ahaa ninkale walaalkiisa dilay waa isagana iskar lahaa haddii dhibaatada meesha bay ka bilaabato manaad xaldaa wax oo hadda qur-aan oo manaad xaldaa ay isheeg oo dad beelaan hadda dagaalama u soo dagaalamana maaheen xeerka hadda kala gaareenna hadda ka hor dawada kala gaarin marka hadda manaad xaldaa kulley waa cidda dambiile cidda kaleto manaad xaldaa shaksi bay ka bilaabato waxa dambigan waaya marka wararna soo gaaraya xildhibaan waxay sheegayaan in al-shabaab dagaalkan ay sii hurinayaan ma dhabba eegas meel wax ka dhacay oo ka faa'iideysanayaan laakiin waa wax xakameyn doona insha allah haddii la raadiyo waaya bal rajada guud aad leedihiin iyo baaq adres ma rajada waa fiican tahay alxamdulillah waa soo xakameyn doona haddii la raadiyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.